gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhamme ayaa habeenkii xalay koox dhallinyaro oon haybtooda la garanaynin waxay isku dayeen dil ay ku filinayeen gudoomiyaha oo fashilmay. Gudoomiyaha ayaa dhaawac yar oo fudud gacanta midigta kasoo gaadhay iyada oona gebi ahaanba la burburiyey gaadhigii uu watay. Kahor inta aan dhaawaca iyo falkaasi lagula kaxin, gudoomiyaha ayaa khadka telefoonka lagula soo hadlay iyadoona hanjabaad loo muujiyey isagoo oona ka riboot gareeyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Intaasi kadib ayaa gudoomiye dhamme waxa uu warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa ay isagoona ka warramay dhacdadaasi foosho xun ee lagula kacay gudoomiyaha. Xalay gooray ahayd 8:13 mirir, anoo fadhiya oo ka cashaynaya Golden Hotel oo ilaf joogaan Aldoor Barkhad iyo nimaanu saaxiib nahay oo laydhaa Cawaale Deeqsi ayuu ila soo hadlay number ugu horeeyo xarafkiisa 419. Telefoonkaasi wuu yahanjabay oo isoo garaacay loudspeakerkar anna dallacay sabeecadda codka. Cawaale Deeqsi baa markaa codkii barkamida duubay. Ninkaasi markaa aad buu igu hanjabay, wuxuu igu yidhi haddii aad arrimaha wadani ee mucaaradada ah iyo wax ka sheega xisbiga kulmiye iyo dhaliisha xukuumadda aad joojiweyd, waxaanu ku marin doonaa halkii Barkhadaanu marinay. Intaa markaan isweydaarsanay hadalka kaloo curfiyu ayuu ninkaasi ku tiraabayey lambarka weligay maan arag, codkana maan aqoonsan, ciduu yahayna maan garan. Ninkaasi wuxuu ku tiraabayey haddaad soo raaci weydo beesha tahay Subeer Awal, waxaanu ku marin doonaa halkii aanu Aldoor Barkhad marinay. Codkaasina wuxuu ku duuban yahay moobilka Cawaale Deeqsi 8:30 mirir waxaanu gaadhnay saldhigga dhexe. Aad baan ugu mahadcelinayaa taliyaha saldhigga dhexe Maxamed Case, waxaanu faahfaahinay hanjabaadii nambarkii soo garaacay ugu hanjabay, waxaanaanu dhageysiinay codku igula hadlayay ninkaasi iyo inuu igu hanjabay inay garanayaan gaadhigayga nambarkiisa iyo midabkiisa iyo halkaan deganay iyo halkaan hadda joogaba. Maxamed Case markii aan u sheegnay wuxuu naga qoray magacaygii, saadkaa lagu eegay magacii ninkii iisoo hanjabay, codkiina waa la rinkoorgareeyey, rabuudkii waxaan dhigay saliga dhexe, waxaan ka yimi 8:50 mirir halkaa, waxaan imi Golden oon ballan kale ku lahaa, xirsi baanu imi hogaamiyaha xisbiga wadani algaasaar ku cashaynay anigiyo Barkhad, waxaan hogaamiyihii ka yimi 12:20 gurigeygu waa Sheekh Madar degmada Gacan Libaax, waxaan ka soo wareegay waddada qabata xabaalaha naasa hablood ee soo marta balliga daami. Markaan maraayo Geerishow Cali waddada midigtaan ka maray, gaadhi taagan oo indhacada oonan hadda anigu nambarkiisii garanay, ayuu ninka soo dego hajeeri baan isiro. Markaan gaadhigii waabiyey ayaa ninka bakoorad budhuuca ku sito dhinaca midig muraayada darawalka shookaanta dusheedu ku dhuftay. Laba nin oo kalena way soo boodeeno muraayadii xitay, tii kalena waa la jabiyey. Gaadhigeygu wuu istaadhnaa, waxaan ku dhaqaaqay xawaare dheer. Gurigeygu 200 markaa ay jiraan halka laygu weeraray. Gurigeygii baan ku leexday, gurigii baan tegey. Waxaa la soo hadlay gurmad oo Barkhad baan soo wacay oo xaafad ahaan aan isuba dhownahay, niman kale wacay. Inagu aad bay u dagaalamayay, diinta ay caayayeen anigu ma aqoonsan karo, ma garanayo cid ay ahaayeen. Ayna laakiin dad ahaayeen binaadma ayaan garanaya. Gurigii markaan imina Barkhad iyo baa yimi, waan soo dhaqaaqnay, waxaanu nimi saliga dhexe oon 3 saac ka hor rabuud ka dhigay. Waxaanu sheegay dhacdadu siday ahayd, saliga New Hargeysa qaabilsan bay yidhaahdeen xaafadda, saliga New Hargeysa ka goosta Rifeeto waqtigii weyraa baan. Ninkaasi wuxuu igu hanjabay runtaanu sheegayno iyo mucaaradadu waxay tahay inay codka ummadda dulman ee aan gaari karin lagula hadlayo. Soomaaliland xisbiyadeedu dareere maaha, waa wadani kulmiye iyo ucid. Anigu xisbi hebel ma odhan karo, reer hebel baale beeshaan ka soo jeedaana inay xisbi leedahay ma aaminsanin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maxamed ahaan iyo mabda ayga iyo qof ahaan. Halkaan mari karo inaan mari karo, anigu aasaasaanahay xisbiga mucaaradka ee wadani aasaasan ka ahaa, ilaa weligay mabdiiyan isaga ah. Laygumana sandulayn karo, laygumana abtirin karo, nimaanaan isku mabda ahayn. Xisbiyada Soomaalilandna waa mabda wadaag. ما
maalmihii ugu dambeeyay waxa ay soo tarayay weerar xoogan oo lagu hayo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoona loo aaneynayay ilaa iyo hadda in arrintaasi ay farta lagu godayo xisbiga muxaafidka ee kulmiye ilaa iyo hadda xisbiga kulmiya ayaan jawaab ka bixin dhanka kalena ciidamada booliska ayaan haba yaraatee wax jawaaba ka bixin kuwaasi oon isku daynay in aanu ka wareysano halka ay baadhitaanku uu marayo yaxiishekh ismaaciil telefishinka kalsan magaalada hargeysa